أيام بأيام في آخر ثبان من آن لهان دخل قيلا وأيام بأيام بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت هودا نغلا سعطاي كسو دوادة برنامج كان او اينو كو ايغينو آس قران او ديغان كتون او دعا كونفورت عاسمة دهار جيسا لوغو سمييي مرحون حل ديبان سمووضة سمطاليس عبدكرين حسين يوسف او كومك عديرا حاج عبد ورابي آس قاسو اي كسو قيب غلين مدحونها سومالي لان مدحونيه هوري اي تموريادة سومالي لان احمد محمد سيلانيو hoggaanka asxaabta mucaaridka ah xubnaha iyo hoggaanka golayaasha sharci dejinta ee dalka ganacsato aqoonyahan dhalinyaro dadweyne iyo guud ahaan bashacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marti sharaf ka timid deegaanada ay Soomaalidu degto Allahu Akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله waxaan jinaasada marxuumka dushiisa lagaga waramay taariikhdii wanaagsanayd ee uu ku lahaa Soomaaliland iyo nabadda geeska Afrika madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn halka ka hadlay ayaa ka taariikhiyay doorka wanaagsan ee Xaji Cabdi Waraabe uu ku lahaa dhismaha iyo taabagelinta qaranka Soomaaliland iyo wada noolaanshaha ummada Ilaahay way inaa Ilaahay raaciuun maanta waxaanu joognaa aaskii Xaji Cabdi Xuseen oo boqol iyo labaad koob iyo labaatan sano jiray naf kastoo cimri dheer maalin baa la aasayaa qof kastoo daoba mar baa bay ajashiisu leedahay taa la ogaado Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halka laga hadlin lagu soo koobi maayo wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa waa wada ogyahay taariikhdiisa ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa ogyihiin oo taariikhdiisa qoraal iyo video baa lagu hayaa Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa sabawaade murti dhaaraya dad wad leh ummada isu jiida intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn walaaltinimo iyo islaax ku dhameystay waxaana ka muuqataa aaskiisa Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay qabriga uu nuuro jannadii firdowsa ka waraabiyo Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga inaga daba naxariisto wixii muslimiin ka horreeyeena Ilaahay u naxariisto dhammaanteenba aamiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo iyo qaranka Soomaaliland iyo Soomaali oo dhan iyo wixii samaha jecel oo dhanna waa ka tacsiideynaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in qoyskiisii awl khayr qaba ilaahay ugu bedelo halkiisii qaranka soomaaliyeedna ilaahay cawl khayr qaba oo odayaal siiso kala samatarisa
هل كود إلهي وسوب بحيو مركل إلهي واحد مقبر ينايرو تندي جيو إنه قبر جو نوره إنت بيجي صدافه إنه هير جذا نقبر إنت مسلمين تعيش وتجد ميل بكتبي إله هو إنت بيجي صداف أو قبر جو نور أو تندي جي إله هو نجار نقدر بنا حريصه إله هو يحب يصير نجار ليه وادي تجينا هو نحريصه إله هو ضل يدد يدوي يدين بنا بركة والفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضائقة الموت وحن مالك جوجنا جيردي اللبان عبد الكريم حج حسين عبد الحاج عبد الرابع أو تيروين أو رنت سمالا كبحها وحن ما درس سمالا دمان من جوت وقت عسدينا جيردا كنت مدي حاجي نقالها إلهي وهم قبر إنا إله نحرس جنا كورابشو إننا دمان تين سبيري ما نقصيو قارهان ورسدي يا مارتي أهل كيو كتجينا إنه سبيري ما نقصي جسبي قارة حاج عبدي لسكو شيء مايو وحكم ذها إن تيرك ووين سو مالن باسمه هذي يجودهن مارتي قارة كيسو مالد با رجيو سو هالجمهورتي إسلامك كارو وحها هانتي وين أما أيابها السومالا كفاني سي يوم بدك لك الدوريد يكملها إلى يوم حقر جينا ين حارس جنا قبر جون نورو إلى ين جنا ذك ورابيو نبي اسم محمد إلى عليه الصلاة والسلام إلى يكون حلو اليوم أنت إلى نبي اسم أشرف فقط إلى يكون دعو لما أنت إنه حقر جينا إلى ين قدر نقدم نحارسه سلام عليكم إن الله وإنا إليه راجعون إن الله وإنا إليه راجعون حتى عبد وراب من قرن بوها قرن كبحي بوها أرسل جنا إلى كورابش يكون لنا سبري من الله نقصي. الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس داقة الموت إلى وصاصة نقول بلن قاضي إن نفك استبعد من دونته إلى وحنا كبر سبحانه وتعالى إنه شمدك ورابيو كتاب كيسنا عن تملك سيو جنا فردوسنا سيو يعني كبرنا إن دت كنا صومالي نقصيو سمري إيمان يا عائلة ديسي يا قارحان بخير سومالي عند سمري محكسيو وحال كان يجنا عن شيء يا إني بالرف له وصاحب كيها يسنا تعسو صادري وإيمان كرواي هلا بكسو هالي صاحب كي بوها يسنا جنا وحي تعسي جارسيا وحيسنا يلي سول مدحويني كونفك كونفك قلبات الشيخ شريف وحيسنا يمي مدحويني قلب مدوك هراء عبد الكريم حسين جوليد تعسود ملك سو كيما نس تعسود حكتو سين قف هناك سنها مصر هناك سنبوها او لو دايدا وي ايوها ما انت وحن نبا هم هاي سبحانه وتعالى عبده حاج عبده اله ونحرسته تعب بدم ومدن قليه نبضع من ما انت سميست توقنو رقيق وحوها نذبك واحسبوها وحن شعلا اينو اركو هرقن كيسي يددال كيسي oo Soomaaliland riyadiisi wadan wanaagsan oo la xitraafsan yahay oo isjecel inuu xaado ayaan arkaa inuu arko laakiin insha Allah inay gaarsiin doona inta harsan inay gaarsiin doona himiladiisi waxaan idin sheegayaa haddii aanu isjeclaan haddii aanu wax wanaagsan isfarin in raxmadu inaga yaraanso haddii aanu raxmad ka jarno haddii waxa ino muuqda calaamadihii magaran saaye Ilaahay subxaahu ta'aala inaga nahiyo dhamaas socda raxmkeenu gooyney afkeenu baa xun isku naxariisan imayno قاد بين قاطي وحلينا إن شاء الله ومضا وحبه أنت إني بدشوا وكتابك إلى سنة رسول كسول إلهنا فرينا يالو وحلينا هاي سمري إيمان ماشي سوى لوتر تمية ما على لوتر تما وما له ونكسن أفكام أهم حسنك هو نكسن بعلى لوتر تما أنا كل الصف كترتن كسام كتر إلى سبحانه وتعالى إلى أي سعي وفق جو كنا إن لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحي نمانت تشوقنا آسكي حاجي عبد الحسين يوسف وين لقونا نيسي تيري عبد ورابع مركا وقوه رسالة إن حريستي تنظر كورابي إلهي وحي نقبر يينا الدون وناكسن بوها عبادة بدن بولها سمفل بدن بو سميي oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo samir badan u lahaa ilaahay ha u aqbalo amiin cadaab alqabriga ilaahay ka badbaadiyo sid siraad ilaahay saala ku dhaafiyo
قبرك إلهي قب هوجدك حرفت كم إذا حرفتها شنة ذا شنة الفردوسي إلهي دا قد هوجفره أنا وحاجة جاي بدل بنسنقيني حلا هذه هذا فر بدل بنسنقيني قف هذه هذا وأنا سبوها من مدير عاقل كل نقطة بوها إسقاط داير لقرتين مسؤولية لسعره مدد أنا مسؤولية دي سأنا داري خلطن كم مرن متسحمو يعني أنا متقرا كم مرن وهي على هو اللياب ككلها وحكم ذا لاس عانو دان نتغنى يوم أريمه أن بتجلي دان نتغنى يوم لبدي كوني لبدي بيا هيدو وهي على هو سؤالات كي وجو ريدت كوي ديوها وهرب المنولي هاي هرب المتشوكا هرب المتشوكا رجعوا وحوي دينا يوم ما نقول هذا أي كون يا سجال بقول يا فرتني يا ذي بيحين رجعي كل من أدون أدون رسم بوها من مهان كورة هذا دنتي سدن تجود كهرب ريبوها من برشاد هو هذا جيبوها أنت إنك عين النورين أنت مسامل لأن تشوقنا أي أبا ينجا كفلن وحين ولا نايمر كوجه رسم هنك تحسيدين يا لما نقارن كرير سمال لأن دك تحسيدين يا حاجة كمان هنك تحسيدين يا قارن كا وحن متعسيدين يا قويس كجيريوزي أهل كي قرابة ديسي أيا كعبدين غير حاجة عبد بن كان تعسيدين يا إلى هاي سمر يا إيمان هاي نجوى تسيو إلى هاي سمر يا إيمان هاي نجوى سيد سكان نحرز دي جنة ذاك ورابي بسم الله الرحمن الرحيم حاجة عبد حسين وضي قرن كاب حيبوها كنتي نولا القروح بضان وناكسن بصوقات وشرف كلها إنا لله وإنا إله الراجعون أنا أكو هاد ليا أبكى دولة الديغان كصومالي دا أهنا وكيل كي مدحوينها دولة الديغان كصومالي دا مدنى مصطفى وحانو أنيميد إنا كتعصيينو مدحوينها صومالي لان شعب كصومالي لان هي دولة صومالي لان باقيري دي كتميد الله نحريسته حاجي عبد الكريم حسين يوسف حاجي عبد الورابه وحلينا الله نحريسته حريست جنة الله كورابيو حاجي عبد وحوها من صوماليات بوها ملي جوكتبر صومالي بوكبحي من لقويا قانا نبض يا نبضين أيوها كان شقي نبض صوماليات ملي جوكتبر حنلينا هاي الله نحريسته حريست جنة الله كورابيو أهل كيسي جار كها يجود أهان سومالي أردن ماشي جوكتبا سمري من الله كسيو بدل خير قبان الله سيا لنا بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وحن تعسيو درينا شعبك سوماليان حاجي وعدو وكبحي إهل كاهيد يددك سومالي أردن سدا وزير كشيك حاجي وعاني النبضات إلهي قبر جيسا هو نورا إننا سمري إيمان الله إننا قوض السيو شعب كسومالي لان مدحوينها هي دولة دبوحة لانها سمري من الله إننا قسي وان تحسيننا السلام عليكم إذا كان جبوتي هو جوغي مقال المضحنا سومالي لان واحد كسو قبل آسكي عبدي آقل كيوغوينا سومالي لان سما فلاها إن نبضونك صوماليين حاج عبدي وحلينا هاي أنا جو كسيد فرين الحوينا هاي جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر جيلة هي مرودي شكوبات هي حكومة جيبوتي هي شعب وينا هاي جمهورية جيبوتي وردن وحلينا هاي حاج عبدي الله نحرسه إلى هاي نحرسنا الله الله ك الله قبر قول نوره انت وكتغينا الله سمري يبان كسيو يا صومالي اولمبا الله سمري يبان بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون حاج عبد كريم حسين حاج عبد ورابع سدا امد بو شيكتي وحو اها اسد اما تير دحاد امدنا اي ليدهي لكن نف ولبا وحي ليدهي وقتي او إلهي با سبحانه وتعالى واجب كدغي وحن ليهي لبا ارمود با انك انغو واجب مانتا كو انينو دعينو مركستو اينو حسوسنو انينو دعينو لبا انينو ميل مارينو
تلوين كيسي إيو حويان يدحل كيسي إنو ميل مرينو تانا واجب بينو قولي يهي أو آينو كدغانو تصدحات وحان قرنكا إيو إهل كيبا وغا تعسيدين يا جريدا قرنكا وكتمي إيو حويان إن إلهي نحرثي جانو جانة الفردوسي إلهي كورابيو وحين الله ده علامة دي جانة اللي قولي يساقو جمعا جيريو دي يدو مدى انتان لغو تيمي يدو بشي رفضانك وغوف يعنى دو جيريو دي تاسر ويشارة ونكسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرنقي ودن بيودن آها شخصي كشقيني نبادة جيس كافركي دادك سيدي نبادة قوضة نولان لهايين حاج عبدو حولي هاي تاريخ مقوين wuxuu ashaa qof khair badan sulxay wanaag iyo dadka iyo ahaanshahooda iyo ka shaqeeya khilaafaadka ka shaqeeya taariikh weyn oo mugleena kula wadankan Soomaaliyeena aan ku noolahay gudahaan ariga ay Soomaalidu degtaba ilaahayna xariistii jannada ka waraabiyo ummada muslimiinta ah oo dhami ha u soo duceeyaan maalin khair labo ayuu dhintay oo xaqi u yimi maalin jimca oo ramadaana sidoo sheekhu hadda ka hadlayay شيخ شيخ عثمان هذا هذا يوحى وتكيا وإمام كيا هاي أو خد بده جمعها أنا كآخر يا مساجد كله مساجد كله جرجة شا حاج عبدي وكسهر كذا وحقو مخراتك عاي إنه شيخ إنه حاجه صفقة هراء وكنت كنتري خير أردم بحاجه ككل ماي هذا تبر شدة يا معامل خلالها هذا تهاي عبادة دي سي يلقن كيسي هذا تهاي وناجي يا خير كيو كشقيني ilaahayna xariistii jannaha ka waraabiyo dhamaanteena inuu wada duceyno ehelkii qaraabadiisiina ilaahay samri iimaana ka siiyo meel xunba maanta Soomaaliland inagu banaanaatay haaji abdi halkaa uu baneeyay ilaahay wax khair leh loo inay noogu bedelo cid sidiisi sulxa uga shaqeeyso wanaaga uga shaqeeyso oo hadii habeen u taagan oo u dib jirta oo dantooda u dayacday ilaahay halkiisa hay noogu bedelo maana raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi washaabihi ajma'iin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyamah allahu naxriista haaji abdi xuseen haduu ciduna wax ka sheega haaji abdi xuseen taariikhdiisa waxaan u maleynayaa inaan ahay dadka ugu xog ogaalsan inaan ahay ay wada shaqeynayeen ama ay is ogaayeen ilaa intii Soomaaliland ay dhisnaydba waxa igu horreysa aniga barashadiisii 27-kii oo aabahay Sheikh Cali Jawhar ay wada xajiyeen isaga iyo Maxamed Iid iyo Cismaan Taani wiil saddexdiina uun baan ogolahay inaad gacanta igu haysaan waan isgaran lahaa xanuunka waan ku dhimanayaa saddexdiinaasi ilaa inta aad garan waayeen jashaydu imanayso idinku gacanta igu hayay buur horta haaji abdi sidaas aan iska ilaa laga soo bilaabo maalinta aabo uu dhintay wafaaday ilaa 27-kii sidaan baan u wada joognay oday nabadeed buu ahaa oo nabadda nagu hoggaamiyo dhibaatooyin hadday burca ka dhaceen hadday sheekh ka dhaceen hadday hargeysa ka dhaceen kullu mid walba wuxuu ahaa hoggaamiyaha nabadda nagu hoggaaminayay ayuu ahaa mar walba wuxuu nagu tirtirsan jiray haynaga dhamaado dagaal haynaga dhamaado dambe haynaga dhamaado oo af laga wada hadlay mooyo adin dambayaan laga wada hadlin iyo dardaarkiisii ka mid ahaa ma dhamayn kara taariikhdiisa maanta halkan aad gashid haddaan ilaahdo waayo waxa la yiri ninka waxaad garataaba jid ma la martay jabad ma la degtay jidiin ma la cuntay baa la yiri intaba nin aan wada degnay iyo marxuumkaasi xaji cabdi naxariistii janna allah ka waraabiyo ilaahay baan u baryaynaa subxaana wa tacaala wuxuu caam ku ahaa islaax nabadeed oo ummadeed ayuu nabad ku ahaa qaarada soomaaliyeed meeshay ku nooshay oo dhanba looga qiraayo inuu hoggaamiyo nabadeed ahaa dadkii anagu ka aflaxnay bay ahayd haddaanu nabadda wax ka jeedinayno ama aan wax ka oranayno macallinkaygiina hoggaaminayay buu ahaa haddii arrimuhu ay naga murgaan xadhigga ninkii noo furayay buu ahaa ee oran jiray waqtiga deemka dirbanda baanu joognaaye dhalinyar baa tihiin sidaa wax looma wadi jirin sidaas la yeeli jiray macallinkaygu ahaa nabadda ayuu eena islaaxna waa loogyahay qofku kulka ummad islaaxeed ka shaqeeyo ajirga uu leeyahay maanta waad ka garanaysaa xataa cilkii baad arkaysaa jawigiisa inuu isbedelay ilaahayna raxmada inuu inoo shubo ayaan maxay idin ka baryaynaa qofka toosan waa lagu rabi baryaa oo la yiraahdaa ilaahu qofkaasi wanaagiisa nagu waraabi waa la yiraahdaa xaajigaasi nin nabadeed ayuu ahaa ilaahay baan uga baryaynaa naxariistiisa janna aan uga baryaynaa intii uu ka tagayna sabiriyo iibaan anna waan oofiyay ballankii uu yiraahdaa cabdullaahi sheekh cali jawhar iga dambayso jinaasadeeda ha iga maqnaanin buul shalay casarkii markaan maqlay ee la yiri makhriga la aasayaa waan soo hadlay ilmadiisii baan la soo hadlay waxaan idinkama yeelayno ummadda soomaaliyeed
ماشي عدي سو قاري كرتاب الجنازين زين انت ما دي دونيس ما يتكال نوبر يي وانا اجا اخبر انه عاد بيجون اوغو ما سين وانا اجا كسو قيب قلي الله ونحرسنا نحرس الجنه الله سي انا نصبر هي نغا غرغارو سومالان قارد سومالي كل نور كل كل تلمامايو نكاي ديريد بو ها امد سومالي نكاي ديريد ايا عيد ولا اي قريص اي نو حاج عبد ورابي انو دهر يحي سومالي كلام ميلهيدا انو يعني مقعس امد سومالان انو هل يي كا اها السلام عليكم ورحمة الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. المانتا إن لله وإنا راجعون إن لله وإنا راجعون. وحان مانتا هل كان هرجيسة حافظ مقالة تون كل انتي وان خواص إن هل ييجي وينا رئيس ومالي لنا أو مدة صومالي المركز تيجوكتو حاتي عبد الكريم حسين عبد الورابة إلى هاي نحليتي تناسيو حاتي جو حوها دنين تاريخي سا وحوي ومدة صومالي المركز تيجوكتو بقى كده ركسنت هاي maantana halkan waxa isugu yimi cid allaaliye cidii Soomaaliyeed ee iimaan kareysay fariimo badanna waxa weeye oo tacsiidana waxa weeye waa meesha waa keenay oo xabaasha waan keenay waxay la soo hadlay boqor burhaan boqor muuse boqorkii daarood oo yiri oo Jarmalka jooga oo yiri tacsiida ay ka gaarsii dhamaan shacabka reer Soomaaliland ugaas abdi ugaas maxamuud cali ugaas abdullahi ugaas ka beelaha ee mutulood ee abgaal isla xabar buu ka soo hadlay ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta oo soo tacsiyeedaynaysa Haaji Cabdi Ilaahay naxariista jannaha siiyo taariikhdiisuna waxa weeye mid ummadu in badan si weydiiso weey bay noqon doonta aad iyo aad baan ugu tacsiyeedaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhamaan ummada reer Soomaaliland inna lillahi wa inna ilayhi raji'un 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 halkan maanta waxaan joognaa waa aaski حاج عبد الكريم حاج حسين حاج عبد الورابي او مانتا صوماليا بلغا يقانا ميل كستبا حاج عبد الكريم وهو تير وين او مانتا صومالي لان كدومي وهو من النبضات والا يرانتي سي مركا لغا صوب بلابو تاريخ مكولها مركي ابيه لدلي نكي ابيه دلي وهو ننكي انت قولي قلو ديبي اسو دي اللي يري قولي جي او ديبي قبر دي سي دوني نبات دهالك سوكا قاري تاريخ ديسو انتا او جرين او حكش غيني نبات الا انجريسكي مانتنا شالي او رمضان اي تايب او مانتش معا اي تايب اي تيسي نقطي وا علامته اروتنا وا حكالو دركتا مانتا ومادة سوكوتي مدهالكا حلقة يسوي مدى حجكي مودد مانتا وعلامة هاي لوتنا وعلينا هاي حاجكا سنة دي فردوس الله كورا بيو اهل كيسي ومدكي وكتغي اهل كيسي يسو مال لان دمانتين الهي سمي اللي يبان هاي نقسيو مانتا واحد انو مراكن هاي واحد انو صبحنا يون ارقن هاي الهي بان اوه دينا ناينو نحريس دي تنكا ورا بيو أدون كازو أدون دين تنقف يعني نبض نقف يعني واحد لا أنا مرة بعد مرة سدحات ما إلهي واحد وقبر ينا إنه نحريس دي تنوكا ورابيو قرن كسو مالان إيو أهل كيسي نو سمير لي بان كسيو وسلام عليكم شوقنا حاج عبد الكريم أسكيسي واحد لا أنا هاي لما أنت ركدي كنت سمير مع الله كسيو ومدر ريس مالا سمير الله كسيو ومدر سمير سمير مع الله كسيو isagana luxud ka ilaahay ha u nuuro jannada ka waraabiyo tilmaan kale maanta uma baahan xaajo waxa aragaysaan maanta inaad carrafna joogado baneysaan waxa xusud mudan ninka hoggaamiyaha ah ee ummada inuu haga doonaya waxaan rajaynaynaa inta halkan joogto inta dibadda joogto waxaan rajaynaynaa inay waxa uu Cabdikari Haaji Cabdikari ku kasbaday ummada intaa leeg ilaahay isku keeno ku kasbaday ciidanku ma soo kaxayn wuxuu ku kasbaday inay isweydiyaan ayna ku daydaan ba ku dardaarmaya inay isweydiiyaan oo arinta iyada Haaji Cabdikariin ku daydaan ummada intii ka dambaysay ku daydaan ayaan ku dardaarmaya haajigeeni Allah u naxariisto luxudka Allah u nuuro dhamaatay sabir iyo Allah ay naga siiyo salaam aleekum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Haaji Cabdi Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Ilaahay jannatul firdaws ha siiyo Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo su'aasha qabrigana Allah u fududeeyo nabigiisa Allah xadeeyo naxariista ballaadhan Allah siiyo
تحسي وحن الدريا تلكي يتقي يترنكيسي يتلمان تودي يتمدير تودي تمدير تيسي انت ابا الهي سمري ايمان هسي بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدا وحكو الضرو حاج عبدي انا وراركان كايا وحكم دانو ولقي دولت كما بايدن بيوت ولقي انا قد دولت كما هري من بيوت اريقاو ايري مدكال انا وانكا هيا اسكا ورهم بان ندي انتهت جرتين وان ندي رقود دادا كل كو قادا لغدا مدن لما ويدينا ويدا رقود كل كو دادا قادا انتهت جرتين ايو بل اسكا ورهم من لما يدا بود مركي لا سعانو تصدح بلوضن فردنا انا الرجال النوت دري نكي نهجي يبوها حاجة عبد نكي نهجي يسقوها نن علم له ينن عقل له ينن مقع له حاجة عبد بن هجي ينصد او دو تاقن سيدي اللوت دو تاقنا الهي نحريستي سهل دو تاقنا وسلام عليكم انا لله وانا اليه راجعون الهي وحن كبرينا مرحوم كحاج عبد الكريم حسين يوسف إنه نحرستي كنا كورابيو مرحوم ك قيمة وكفر ديو يا قيمة وكفر ديو متى أفك الصومالي كوا هذا شوردن وحنو كجران كرنا أسكا وحنو كجران كرنا إذا عذا يا صحافة صومالي دستي إلا شري وبهالليين تاريخ ده حاجة إن بدن بلقش كيي مركان شخصي هان سراس فعل وحاوها حاكم وحاوها عقلي وحاوها قرصو وحاوها نبطون وحاوها سمطلس وحاوها قفوين اللقورتو ما أنت وحاين هل كان يسوون نمد إنا لله وإنا إليه راجعون جيسيين وإنا حاج عبدي إلهي نحريس الله سيو وحوها حليه قرن وحوها نقبيات كسرية وحوها نقويس كسرية وحوها نقرن مكوسي فوبي وحوها مدعي نمدي وطنكنوها إلهي وحا نقبر يا عقل كيسا وناكسن إيه وكسو شقيستي إيه ومديسا كودح شوقي إن إلهي كرسي الجنة ديسة واسعة وحين أركينا إنو قيري يوذي رمضان إنو قد قلي مالين تي جمعها وحاكم وحالكا كم مغدا وحاكو قوسة نكي حمان سمي جرين أوغو نكي وناك وناك دلكني أمدا وحيين أوغو هالك عاش عبد المرأي مانتا طريقي جنة دو هيا طريقي خيركو هيا إلهو فردوسكي الله يا ونا حريصو ومت الرهير سومالي لنا الله يا وسمري ما كسر عول خير قمر أنا جو آس صاحب كان سله هو وده ويه هاي حتى هو يسوق بس سنة ما كرر النول وأفرت كيس سنة ودم بيجي أنا هقول كو أنا وده شغين إنه هوش النبضة أنا عن أرض جي سهام كعيرة وها ونصو وده قلبي وحبضن إلهي وحنا قبري نهورته إن إلهي نحرزي جنا كم رابيو ويرجع ده ينجا بره لما أنت بنا أهلكي يا حاسكي يا arurti iyo Soomaaliland oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhamaana waa samiriyay ma ka siiyo en ma haajudeen caadi ma hayn taariikhdiisana halkan kuma soo koobi karo dhawayna ila raajcun maanta run ahaantii waa maalin lagu qiyaasi karo in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka baxayeen qiimo iyo qaayale Haaji Cabdikariin بقول الله تنكا كوبي الله تنكا سنادو دوچو وچري وهاو بالو مد جمهوريه الصومال انا اسكو راسنتا ان وها نن قران كان يا امده الصوماليه ميل كاستا اي كو نوشاي با مغخ كله حديت هاي اسمي هي قران جمهوريه الصومال حديت هاي اورورنت امده حديت هاي نبضينتا ميد ولبا و خو كاقاتي حاجه عبدي كالين لبا aad iyo aad u weyn oo ruuhanti la soo koobi karin wuxuu ahaa nin hadii wax marka walaal is qabto hadalkiisu maxaan ku raaxdaayeen oo meel mari jiray kaalin weyn oo ummada jamhuuriyadda Soomaaliland kaga jiray
إلهي وحنو قبري يا حاج عبدي إنه مد قرن كجمهورية سومالان أهل كيسي قرابتي سي يا أصحابتي سي با وسمري ما كسيو سكنة شنو فردوسة وإلهي كوب صدق إلهي وحنو قرتين إن حاج عبدي ورابه إن إلهي نهرتي شنو سيو دي وحاوة مانتو لنتي جمعي و رمضان و وحن رجينا ان الهي نهرت جنسيه وح ويان نين وين ايام مانتا كبحي سومالا انو ان بدن بانا قينا انو مدون كي دنبا اوردن وحن حاجه بركان سو كو رجر حاجه وحا لو دعانيا إلى هاي عافمادنا هاكو سييو عمر درا إلى هاي هاكو سييو سببتنا وحا ويهي ما هاي نو عدكو بديشة ما هاي نو هدو ما تسوه نغو مو بحن إلى هاي نحرسي كان نها سييو عد بديشة ما هاي نو إلى هاي عد بديشة هاي نو سييو غير سومالي أنا وحن كل التلين إياه نبده نبده هل أقال تنها سي حاج عبدي وحوها تير إن بره وإن أبا هنين ولا وحنا يرجع وقول اللي يرتير صاحب هاين هبين هرنا ولا تشوقي إلى هاي سمري ما دمانت به نقصي عدنا بدر شنها نقصي دمانت إنه وحنا ذكرت إنه ولي بقول هذا اللي يرتها إن إلى هاي سجيو خلنا يديك نوكي صار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. كل نفس دقيقة الموت وداسا إنه رن حاج عبدينين قرن بها قرن خوك بحي غير كمو بحين سومالي نودم سومالي نودم مك بحي سومالي ميلي شو تام بوك بحي إلى هاي سمري من الله ينقصيو إن كان وضعت وضعت وصل الله هنا مريو أين سامحنا سامحناكم. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الله هو نحرسته نبطون كا حاج عبدي عبد ورابي نين إلهي بوها نين إسلام بوها نين ضدكي سجعل بوها إلهي قبرك هاو نورو إلهي قبرك هاو نورو تاريخ استدان كير تابتو كن سقال بقول استيتنية سقاش استيتنية سقال كي أيو نوغو دعيي ماذا وين مقالاد الليرا دعا دعا نوغنا مانتا نو دعينينا إلهي كتشاي السيو إلهي كتشاي السيو سيدو نوغو دعيي عريان نوغنا مانتا نو دعينينا aad iyo aad baan ilaahay ugu barayaynaa ilaahay qabriga uu nuuro uu waasiyo dhamaan qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyana samiriyay iman Allah ay naga siiyo assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan halkan taasi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo umada reer Soomaaliland guud ahaan geerida ku timid Allah u naxristay Haaji Cabdi waa barta aanu dheereen Soomaali oo dhan waa shakhsiga aanu dheereen ilaahay ha noogu bedelo shakhsi kale oo sidii saaso kala nin dheedin u aha nin ilaahay cimri dheero barakeysa siiyay bu aha waxaan tacsi uga dirayaa inta uu oday ugu weeyay reexa jacabdi inuu ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo raxmaan ruuxiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan qaranka Soomaaliland waxaan ka tacsiideynayaa xaji cabdi kariin oo umada Soomaaliyeed aynu dheereyn maanta tusaale waxay noogu filan umada inta leeg sidii isugu yimaadeen waxaan ehelkiisi iyo qaraabadiisi aan ka barayaa inuu samiriyo imaani naga siiyo waa geeri foolxun inaan dardaarankiisi fulinaana waajib bay nagu tahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut maanta odaygii ugu weynaa Soomaaliland baa dhintay odaygii nabada nabada Soomaaliland ku suntana ka walba u galay meel kasto oo uu maro waqtigii hore ee jamhuuriyadda ahayn iyo waqtigan dambe ee Soomaaliland ba waxaan leeyahay ilaahay umada Soomaaliland dhamaan samuhii iman ka siiyo qoyskiisina tacsi gooni aan duheen leeyahay samuhii iman lahayd ka siiyo tacsiinaya geeridu ku timi Cabdi Xaaji Cabdi Waraabe waxaan ka tacsiinaya arutiisa shacabka Soomaaliland ilaahay waxaan uga baray inuu jannada firdowsa geeyo nabadon Soomaaliland buha talko dhan bu ka baxay Allah u naxariiso bilaa toobay ilaahay raajicuun kullu nafsi daayiqatul maut fa innama tuwafuna ujurakum فإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن سعسح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور إلهي ما أنت واحد كنا أسكي حاج عبدي حاج عبدي سألنا الله صعونه وعوها شخصي كتل ما أمنك نبضه
magaciis iyo nabaddu isku macna ayay ahaayeen run ahaantii muddo dheer cimri dheer baa la siiyey oo barako leh ayaa la siiyey oo intaa kaga soo shaqaynaya nabadda iyo islaaxa ummadda kaga soo shaqaynaya oo dhaqanka iyo wadajirka ummadda iyo suulinta xumaanta iyo khilaafka ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo hubadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer soomaaliland ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo cawil khayr qabana ilaahay ha inoogu bedelo oo halkiisii in badan oo xaajiga la mid ah ha inoo geliyo isagana mar kale ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahay siduu wanaagga u waday isagana wanaag ha ku abaalmariyo إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى نحريستي جناها كورابيو حاج عبد الكريم إلهي سبحانه وتعالى قبرك أمانتا إن الدقني روضة من رياض الجنة الله سبحانه وتعالى هو قدقو إلهي سبحانه وتعالى روضة من رياض الجنة هلكا إن الدقني الله سبحانه وتعالى هو قدقو إلهي سبحانه وتعالى أمد الصومالي يدقو دهان أمد الرهير صومالي لانقارهان أهل كي يفامل كي يعدو كتاقي يدمان انت اف سوماليغا كو هادشا الهي سبحانه وتعالى سمري ايمانا كسيو حاج عبد الكريم و هو اها نين كوين نين كوين مانتا هرغيسا نين كوين سومالي لا نين كوين امده سومالياد او دنبو اها و هو قاموس امده افكا سوماليغا كو هادشا اي ليدهي و هو اها قاموس امده بني ادمكو و قاموسيده او ليهي كميدا الهي سبحانه وتعالى عمر بو سيي الهي سبحانه وتعالى مانتا و هو كدغاي maalin jimcaha oo shalay ahayd rabadaana inuu go'o waxay ka mid tahay calaamadaha wanaagsan ee muujinaya ilaahay subxaana wa tacaala ha uga aqbalo ilaahay subxaana wa tacaala inagana samir iyo iimaan ha inooga dhigo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maanta waxaanu joognaa geeridii xaaji cabdikariim xuseen yuusuf xaaji cabdiwaraabe oon maanta inooga baahnay inaynu wax badan ka sheegsheegno cid kasta ay taqaano ummadda af soomaaliga ku hadasha meel kastoo joogtaba ay taqaanay ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay ixtiraam sharaf karaamo waxa ugu wanaagsan ee bini'aadmi ilaahay subxaanahu watacaala siiyo ahayd inuu diin iyo cibaado iyo sanatalis aan cid maanta xumaantalis ku sheegaysa ayna jirin ilaahayna subxaanahu watacaala ha u naxariisto rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markuu ka hadlayay ibnaadmiga wuxuu yidhi dadka ibnaadmiga waa markhaatiyaasha ilaahay subxaanahu watacaala dhulka dhigay qofkay khayr u markhaati furaano waa qof khayr leh qofkay shar u markhaati furaano waa qof aan khayr lahayn oo shar leh waxa markhaati ka xaaji cabdi cid kasta oo maanta maqasho geeridiisa meeshay doonto ha joogto ummadda soomaaliyeed guud ahaan ka mid a ama somalilandba waxay ka markhaati furaysaa ilaahay subxaanahu watacaala shakhsiyadda wanaagga iyo sharafta iyo karaamadoo ku manaystay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isku raaciyay ashyaa badan una ibnaadmiga isku raacin wuxuu isku raaciyay cibaado wuxuu isku raaciyay cimri wuxuu isku raaciyay samatalisnimo wuxuu isku raaciyay karti iyo go'aan qaadasho intaa ilaahay subxaanahu watacaala qofku ku kulmiyaa way yar tahay laakiin qof kasta oo jiraaba ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt waynamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama qof kasta wuu dhadhamin doonaa maydka waxaana laydin oofin doonaa camaladii geerida ama muudka u dhadhamin doonaa waxaana camaladiina laydin oofin doonaa qiyaamaha ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa camalkiisii wanaagsanaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmariyo dadkaa muslimiinta tiradaale ee maanta mataqaana ergadiisa u yimidna ilaahay inuu ergadaa ka aqbalo ummadda muslimiintana waxaan rajayn ilahay badal khayr qabo siiyo waxaan hubaa inaan la waayin badalkiisi ummaddu kasoo dhex bixi doono biidni illahi tacaala xaaji cabdi kariim naxariis jannaha allaha ka waraabiyo dhammaan ummadda somalilan samir iyo iimaan allaha ka siiyo wuxuu ahaa sidaa la sheegay nin samatalis ah oo aad u caqli badan oo garasho badan oo wanaagga jecel oo dalkaa somalilan iyo intii kale uu soo noolaaba waxtar iyo wanaag leh waxaan halkan isagana tacsi ka gudbinayaa cali cumar xasan guuleed oo cimradii fiisa u doontay jabuuti wuxuu yidhi ninkaa tacsidii iga gudbi aabbahay buu ahaa buu yidhi xaaji cabdi kariim cali cumar xasan guuleedna tacsidaasoo halka ka gudbinayaa waxaanu leenahay samriyeyma dhammaanteen baa allah inaga siiyo naxariinta jannaa allaha ka waraabiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaaji cabdi xuseen xaaji cabdi kariim insha allah ilaahay naxariista jannaha siiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda soomaaliland samriya maana ka siiyo annaga wuxuu noo ahaa anigu caaqilba jeef caqil baan ahay wuxuu noo ahaa macalinkaygii koowaad ee ahayd nabadgelyada iyo laba shay marka la isbarbardhigo mar walba tawanaagga inaan raaco waana darisu nooga tegey oo noo yaalla aanu ku shaqayn doonno
isna sawaabku uga socon doono iyo xasanaadku hadii la ka dhigo marka wuxuu ahaa macallinkii koowaad ee baraha noogu ahaa in labada shay ay sii barbarimaado tobana gulmurbal raaco waana sunnaha ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidaasaasi waxaan leenahay war ha ilaawin cuqaashta baan leenahay waa garanaysaan xaaji cabdi iyo deriskii uu nooga tegey aynu ku shaqayno isagana sawaabku sidaa uga socdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam marka hore waxaan tacsiyo dirayaa tiraanyale xaaji cabdi xuseen oo aniga aan xagga tirsimada marka laeega ilmaadeer noqonayno laakiin de aada iiga weynaa waxaan anigu xaajiga ku xusuustaa anigu afar caaqil baan soo tirsaday marka hawooga laga bilaabo afarta caaqilba wuu la shaqeeyey xaajigu askar wuu la shaqeeyey axmed adeerkayha wuu la shaqeeyey aabbahayna saaxiibbaabay ahaayeen anigana waan isku soo gaarnay cimriga horta saasu ka ahaa cimriga intaa leeg wuxuu ku helay shaqadii u hayay oo shaqo ka duwan hogaan dhaqameedkayga ahayd hogaan dhaqameedkayagu marka reerkaygu cadhoodo waan la cadhoona laakiin xaajigu wuxuu ahaa nin ka dul badan buu ahaa nin ilaaliya buu ahaa dadkii wada jirkiisa waxaa ka garanaysaan imanka sida dee loogu soo tacsida loogu yimi jigjigi way joogtaa xamar waa laga soo tacsiyey dowladda federaalka way soo tacsiyeysa ta jigjiga iyo uu soo tacsiyey jabuutina waan maqlay waxaan umalaynaya kol ismaaciil cumar geli ninkaas magaca wuxuu ka helay sheekhaas allah unaxariistee waxay ahayd wanaaggii uu ka shaqaynayay waxaan markaa leeyahay hogaan dhaqameedkayaga waa u sunnay waxa weeye waa ku dayasho fiican buu nooyay waa kuwan ciyaartooga qoladii inaga yarga dhallinyarada ku daydaan annaga hogaan dhaqameedka haddaanu nay waxa habboon inaan xaaji cabdi ku dayanno markaanu xaaji cabdi ku dayno hadda soomaaliya oo dhan baanu hogaan dhaqameedkeeda la hadlayaa hogaan dhaqameedka soomaaliyeed oo dhan afka soomaaliga ku hadla oo dhan waxaan ka codsanayaa inaynu hogaan dhaqameedka ku dayno inaynu ilaalino inaynu wixii ku shaqayn jiray ku shaqayno aaskeennuna saasuu noqonayaa ifkeennuna wuxuu noqonayaa dee sidii uu ahaa bismi illaahi raxmaani raxiim allahu akbar allahu akbar inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waxa weeye maanta waynu aragnaa galbiska u dhacay xaaji cabdi qofkaas qof caynkaasoo kale loo aasaa waxa weeye albaabkii jannada ilaahay wuu ka furay waxaynu ognahay maalintuu dhintay inta ilaahay cimrigiisa dheeriyo maalin jimcaa oo ramadaana oo ilaahay haddana roobina siiyey calaamaadihii ehla khayrka ee jannada ayaynu aragnaa waxa ummad isu timi baynu aragnaa waxaasoo dhanna wuxuu ku helay waxa weeye camalka wanaagsan ee dadka nabadda la jeclaa ee uu dadka ma garanaysaa mar walba uu saamaxaadda waday ee aanu qabiil ku raaci jirin mar walba cunfiga ee isagu mar walba ahaa ninka tanaasulka la yimaada ninka dadka isku haya somalilan oo dhan waxaa la odhan jiray waar somalilan dadka waxaynu dheernahay waxaa ka mid a xaaji cabdi baa ahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo reerka annagu abtigu ah haddaanu nahayna dee siduu noo jeclaa iyo sidaanu aan u jecelahay lama malayn karo waxa weeye abti wanaagsan buu ahaa nin jecel buu ahaa reer abtigii nin jecel buu ahaa reer abtigii aad iyo aad baan igu ducaynaynaa ilaahay samireeyey maanu ka siiyey ehelkiisii in dhammaantayn reer soomaalilanna ducada ina waajiba inaynu mar walba xusuusanno oynu mar walba u ducayno ilaahay ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo hau naxariisto innaa lilaah wa innaa ilaah raajicuun maanta waxaynu dul taagannahay aaskii xaaji cabdi xuseen yuusuf oo maalin jimca ah oo rabadaan bishii jimcihii ugu horreeyey dhintay oo maalin khayr la ah maanta waxay tusaale u tahay xaaji cabdi wanaaggii uu lahaa iyo wixii uu shaqaystay xaaji cabdi maanta waa nin taariikhdiisu ka buuxdo soomaalida qof kasta oo aqoon iyo qof kasta oo yiqiina waa inay ka buuxdo waan soomanahay ilaahay wuxuu markhaati ka yahay isagoo nool inaan idhi haddii somalilanna kafed la saaro xaaji cabdina kafed la saaro daaftuu la tegi lahaa isagoo oo nool wakhtigiisii muu khasaarayn intaa yaruu jeefay mooye daqiiqadii kama khasaarin nabad buu ka shaqeeyey markhaati baa loo furay aakhirona waxaa arkaysaan ilaahay waxaynu ka baryaynaa in malaa'igu soo dhoweysanoo waana arkaysaan qofkii ehlu jannada ahaa inuu astaantiisii leeyahay maanta cidda ay wax ku hadheen waxa weeye waa ummadda somalilan iyo dadkii uu ka shaqayn jiray iyo nabaddii uu ka shaqayn jiray ayaa tiiraanyo
iyo xanuun maanta ay ku beermay maanta waxa weeye buwaag baa laga qoro taariikhdiisa meel bay taalaa waana la qori doonaa waana la qoray ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummada ummadeena ka siiyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadeena cawl khayr qaba ka siiyo isagoo kale heli mayne mid u dhow in ilaahay ka soo saaro ayaan ilaahay ka baryayaa waanu ku dayan doonaa kolay gaari mayno inaanu maanta ku dayanno ayaanu ballan qaadaynaa oo aanu jidkiisii marno oo nabadgelyada ka shaqayno oo dowladnimada ka shaqayno oo issoo dhoweynta ka shaqayno ayaanu ku ballan qaadaynaa mar labaad waxaan leeyahay caayiladii iyo ummadda reer Soomaalilan iyo ummadda Soomaaliyeed ee tiqiinay intaba samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo isagana jannada farduuse ilaahay ha ka waraabiyo وبالله توفيق إلهي سبحانه وتعالى سنة الفردوس هاك ورابي حاجة عبد الحسين عبد ورابه وإنه ما انتهى لنكو عاصي إنه آسكي سيانو فردنو إلهي وحنو كبري إنه هلا دي غرابة دي وكبح إنه سمري يمان كسيو مدر هير سمال الله إلهي سمري يمان كسيو تاريخ ده حاجة عبد ورابه نلدقو سو كوبي كرو كلمة دي يلا بأيو مالين كريا ماها وتاريخ بلاران وتاريخ صوت حنايد إلا كون إيو سيدات بقول إلا ما انت وتاريخ صوت حنايد waa ninka soo shaqeynaya intii cimrigiisa uu jirayba wanaagii ka soo shaqeynaya ummada reer Soomaaliland iyo intii Soomaali la isku ahaaba wanaag ka soo shaqeynaya iyo sidii dadku ay u walaaloobi lahaayeen aan buu ku ahaa wuxuu u mudan yahay in lagaga daydo wanaagii farabadnaa iyo nabadayntii iyo ummada sidii uu isku keeni jiray inaannu kaga dayno oo gaar ahaan madax dhaqameedka reer Soomaaliland inuu kaga daydo ayaa inuu mudan yahay taariikh wanaagsan buu ka tagay tusaale wanaagsan buu inoo ahaa waqtigiisii iyo qadarkiisii iyo maalintiisii iyo saacadiisii buu go'ay bil wanaagsan buu go'ay Rabadaana maalin wanaagsan buu go'ay Jimca waxa ka soo qayb galay ummada reer Soomaaliland oo isku duuman iyo ummada reer Soomaaliya oo ay qayb badan ka joogto marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taariikhdiisa lama soo koobi kare haajigu wuxuu ahaa xidig buu ahaa baxaysa dayax buu ahaa Ilaahay uu soo saaray oo nabadgelyada u igman had iyo goorale oo samantali soo wanaag ka shaqeeya dadkeena waxaan talada maanta ino la taala inaga ino taala isagu waa qaatay waqtigiisi waa dhintay waqtigiisi waa dhamaaday laakiin ummada reer Soomaaliland ee nool waxa ka mudan yahay inay tusaale ka dhigtaan oo ay manhajkiisi iyo tusaalihiisi qaataan oo ay dariiqii wanaagsanaa ay soo dhaweeyaan ummada reer Soomaaliland wuxuu iska taagi jiray ninka ugu dhow markuu yahay oo khaldan yahay wuxuu ahaa jiray ninkii qabta ka qabta xumaanta waa jiray marka inaan tusaale noogu fiican buu ahaa ilaahay tanu yiri aniga soo yaad waxan ummada Soomaaliyeed maanta waxa ka dhintay ruku weyn baa ka dhacay ruku weyn baa ka dhacay marka ilaahay waxan ka baraynaa inuu ruku ka lamida inoogu bedelo oo waxa ku uriyay isaga oo kale ko laba heli mayne kolay ku u dhaw insha Allah inuu inaay nasiyo ayaan doonaynaa salaam aleekum bismillaahi rahmaani rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaanu halkan isugu nimitaa sida iyo aaska marxuun xaji abdu waraabe abdu xuseen yuusuf wuxuu ahaa oo inuu wada ogsoonahay qarnigan iyo qarnigii horeba bilar tiir weyn oo u taagnaa samaka talisnimada samaha iyo wanaaga waana cashar iyo tusaale ugu filan yahay waxa sheegta baada hoggaanka dhaqanka ee ka mid ahay anigu wax kale kuma xasuusto waxaan ku xasuustaa aragtidiisii fogeyd sabirka lahayd dulqaadka lahayd talabixinta lahayd iyo rusheega lahayd isla markaana ay ku dheheneen cadaaladdu iyo dad jacaylku ummadana waxaan u baryaynaa inuu na garansiiyo annagana oo dariiqiisa u jaxaqaadno cabdikariim xaasi cabdikariim saddex arrimood ayuu caan ku ahaa midnimada nabadgelyada iyo ammaanka dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay xilkaa uu hayay ee wanaagsanaa inaynu ka wada dadaal gallo sidaaynu ugu guntan lahayn aynu booska maanta bannaanaaday u buuxin lahayn innagaa dalka u raga maanta asalaamu calaykum waraxmatullah xaajiga wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo nabadeyntiisa odayaasha waa inaba ka hadlay anigu hal mid baan ku darayaa xaajiga inuu ehelu jannaya ilaahay oo mukhaati furay oo bil rabadaan buu geeriyooday ilaahay oofsaday maalin jimcaa buu ilaahay oofsaday ee waa ogeeday oo galabnimadii roob badan baa inoo daayay intaasoo dhanba waxaa markhaati u yihiin sheekhu yahay inuu xaajigu yahay sheekh ehelu jannaya yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi raxmaani raxiim inna illaahu inna ilaahi raaji'uun anigu ah mustafa budhaan xaaji daahir waxaan taxasuu dirayaa xaaji cabdi xuseen yuusuf xaaji cabdi waraabe oo ka baxay dhammaan shacabiga soomaaliland shacabiga soomaaliyeed inna illaahu inna ilaahi raaji'uun inna illaahu inna ilaahi raaji'uun
ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo xaji abdi kariin xuseen yuusuf oo maanta aynu aaskiisii xabaashiisii taaganahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala jannatul firdaws ha ugu deeqo xaji abdi kariin waxaan ka tacsiinayaa dhamaan ehelkii iyo qaraabadii umada reer Soomaaliland umada Soomaaliyeed cid kasta oo qaraabiyo kulahaa karaamada kulahaa waxaan leeyahay ilaahay sabr iyo iimaan dhamaanteen ha naga wada siiyo xaji abdi kariin waa arkaysaan maanta umada isugu timi Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan ka timi waa arkaysaan xaji abdi kariin wuxuu ku kasbaday waxa weeyaan samatalisbuha waxay maanta 10 u tahay cid kasta oo masuul qarana oo halkan joogta ayay 10 u tahay 10 ka in la qaataaba wanaagsan nin kasto doonaya in sida loo aaso oo ehelkiisu raali uga ahaadaan oo sida loogu duceeyo waa inaad sida xaji abdi kariin aad samataliso ahaato oo aad samaha uga taliso ilaahay waxaanu leenahay ha ka abaal mariyo jannatul firdawsana ha ugu abaal mariyo ilaahay sabir iyo iimaan guud ahaan ha naga wada siiyo wa ayyam ba ayyam